dawladda soo gaadhay ninka waxa lagu dilay aaga bilja imika xabad lagu fududtay dawladda soo gaadho meydkiisa wadadu yaalay dil maanta ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland dilkaasi oo ahaa mid wuxuushnimo iyo faahfaahin dheeraad oo ka soo baxayo dhacdada kiiskani iyo booliska maamulkaasi oo baaritaano bilaabay ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa daawade laakiin intaan u guda gelin muuqaalka like saara si share garay oo la wadaag saaxiibada bogana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran mahadsanida aynu ku bilownay faahfaahin dheeraad ayaa waxa ay ka soo baxayaan dil maanta ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland dilkaasi oo si aad ay uga argagaxeen shacabka ku dhaqan xaafadda Axmed Dhagax magaalada Hargeysa ee maamulkaasi shacabka ayaana waxa ay sheegeen in ay aad uga xun yihiin dilka loo geystay Allah u naxariistay Cabdi Hebe Qeyre Cabdi Dheere kaasi oo ahaa oday da' isla markaana uu halkaasi ku dilay nin ku hubeysnaa biskoolada ninkaasi oo la sheegayo in uu u dhaxeeyay isaga iyo marxuumka muran dhul sida ay tilmaamayaan xogaha hordhaca ee soo baxaya gacan ku dhiiglaha dilka geystay oo ay sheegeen booliska maamulka Somaliland in la aqoonsaday ayaa magaciisa waxa lagu sheegay Abi Muuse Cilmi waxaana hadda baadigoobaya laamaha amniga maamulka Somaliland Abi ayaa la sheegayaa in sababta uu dilay marxuum Allah u naxariistay Cabdi Hebe Qeyre Cabdi Dheere in ay tahay arimo muran ah oo soo kala dhaxgalay labadooda marxuumka ayaana kadib markii la dhacay risaasta biskoolada ay keentay in halkaasi uu ku qurbaxo isagoo muddo saacadaha meedkiisa uu yiilay qaybo ka mid ah xaafadda Axmed Dhagax magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland shacabka ayaa la arkayay iyaga oo laamaha amniga ka codsanaya inay soo gaaraan gudaha xaafadda Axmed Dhagax si ay halkaasi ay kaga qaadaan meedka marxuumka isla markaana baaritaano kala duwan ay ugu sameeyaan dhacdadani ayaana waxa ay noqotay dhacdo uur ku taala oo maanta si aad ah looga hadalhayo deegaanada maamulka Somaliland iyadoo booliska maamulka Somaliland oo qoraal soo saaray uu ku sheegay in kiiska ka dhacay degmada Axmed Dhagax ee maamulka Somaliland ay la wareegeen ciidamada ammaanka isla markaana halkaasi ay ka sameynayaan baaritaano kala duwan waxaana ciidamadu ay ka codsadeen dadka shacabka inay kala shaqeeyaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa gacan ku dhiiglaha ciidanka ayaa fariintooda ku sheegay in la aqoonsaday gacan ku dhiiglaha isla markaana lagu magacaabo Abi Muuse Cilmi loona baahan yahay in laamaha cadaaladda maamulka Somaliland lagala shaqeeyo sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa eedeysanaha gacan ku dhiiglaha waxaa sidoo kale booliska uu sheegay in loo baahan yahay in shacabka maamulka Somaliland ay kala shaqeeyaan gacan ku soo dhigista eedeysanaha sidoo kale cid walba oo heesa xog ku saabsan iyo warbixino la xiriira Abi Muuse Cilmi in ay la wadaagaan saldhigyada ugu dhow ee maamulka Somaliland si gacanta loogu soo dhigo gacan ku dhiiglaha mudooyinkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ayaa waxa ay ahayd mid aad u kacsan iyadoo falal kala duwan oo dilal ah ay ka dhacayeen magaaladaasi waxaana soo badanayay falalka dilalka ee ka dhacaya magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland tiro dhowr jeer ayaana waxa ka dhacay dilal kala duwan 5 bilood ee ugu dambeysay waxaas ugu darnaa dil ka dhacay habeenimo Agosto 2025 magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland suuqeeda isla markaana lagu dilay 2 nin dilkaasi ayaana ruuxa geystay ilaa iyo hadda ay baadigoobayaan laamaha cadaaladda maamulka Somaliland waxaana ilaa iyo hadda aanan lagu guuleysan in gacanta lagu soo dhigo gacan ku dhiiglaha dilkaasi u geystay labada marxuuma waxaana mudooyinkii ugu dambeeyay aad looga dheerinayay amniga magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland oo ay ku soo bateen dilalka xargaha goostay dilalkani ayaana waxa ay ka noqdeen tusbax goostay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland iyadoo ciidamada maamulkaasi ay dadaalo badan ku bixinayaan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen gacan ku dhiiglayaasha ka dambeeya dilalka ka dhacaya magaalada Hargeysa ee maamulkaasi badanaaba
waxa ay gacanta ay ku soo dhigeen dadka dilalka kala gedisan ka geystay magaalada Hargeysa. Ciidamada ammaanka ee maamulkaasi Hargeysa waxa ay ahayd magaalo ka caagan dilalka qorsheysan, waxa ayna 30 sano ee la soo dhaafay ay ku naaloonaysay amni marka laga soo tago waxyaabo yaryar oo shaqaqooyin ah oo ka dhaco gudaha magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. laakiin hadda waxa ay u muuqataa in amnigaasi uu ku burburay gacanta shacabka magaalada Hargeysa, kuwaasi oo isku dilaya toorey, biskoolad, hubka wax lagu gumaadi karo iyo sidoo kale qoryaha noocyadooda kala duwan. waxaana taasi ay meesha ka saaraysaa amnigii lagu amaani jiray magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, iyadoo xukuumadda uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro wali aysan wax tallaabo ah oo ku aadan dilalkaasi aysan qaadin, markii laga soo tago in gacanta lagu soo dhigo dadka ka dambeeya dilalka kala duwan ee ka dhacaya magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland qaarkooda. daawade haddii aad soo gaartay dhamaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, sidoo kale qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag aragtidaada. mahadsanida.